wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowlada federaalk soomaaliya ayaa warsaxaafdeed waxay kasoo saartay dagaalka bacan ee ka socda gudaha dalka sudaan islamarkaana waxay ku muujisay qoraalkeeda sidaygu xunta isku dhacyada hubeysan ee u dhexeeya ciidamada iyo xoogga gurmadka deg dega islamarkaana waxay labada dhinac ka darbatay in si degdega loo joojiya diraerta ka taagan xalkaasi islamarkaana dhowra amniga xasiloonida dalka iyo sidoo kaleete kala dambeynta si aysan meeshauga bixin nidaamka dowladnimada qartumaya shalay waxaa ka bilowday dagaal xoogan kaasi u dhaxeeya ciidamada milatariga ee kuwa loo yaqaanaa gurmadka deg dega dagaalkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo dad gaaraya soddon qof hal ka tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadkaee gudaha dalkaasi sidoo kaleetee waxaa ku bararkacay boqolaal qofoo deganaa gudaha caasimada kaartuum kadib markii dagaalkii duqeymada ay saameeyeen suudaan ayaa sidaanoo kaleeta dhowr jare hore waxay u martigelisay isku dhacyo ballaaran oo ay dad badan ay ku dhinteen xalka kuwo kalenay ku dhaawacmeen kuwaasoo u dhaxeeya ciidamada milatariga iyo xoog ay hogaaminayaan jarnaan la doonayaa inay awoodda xoog kula wareegaan labada dhinac ayaa waxaa kala hogaaminayaa dirarta udhexeysa ayo jenraal lagu magacaabo cabdifataax al burhaan iyo sidoo kaleete jenraal maxamed xamdaan raggan ayaa ah shaqhsiyaad si weyn awood badan ugula gudaha dalka suudaan marka loo ega saraakiisha kaleete goobaha ay sida bahan isugu fara saareen labada dhinac islamarkaana ay ka dhaceen duqeymaha cirka ayaa ah madaxtooyada garoonka diyaaradaha iyo sidoo kaleete xarunta warbaahinta qaranka dalka suudaan ayaa waxaa waxbarasho u joogahay arday soomaaliyeed kuwaasuo ka diyaarinaya waxbarashada xiriirkeeda kala duwan isla markaana iskudhacyadii horeeta e ka dhacay dalkaasi ay saamayn ay ku yeesheen day cabduqadir kaarxi ehelkaaga asxaabtaada iyoqaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicasnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed adeega dhammays isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays oo hel nmtddat intrnet mudo todobaad ah xirmada toddobaadlaha ee adeega dhammays waxaay ku wadaraynaysaa data internet iyo ku haal nlmited ah muddo todobaadah xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays uga shuba ii dahab koonh namberka xidig hal ibarhal fargees